دولة الصومالية ولا قاعد فيها اللي عاد جاريس صدح نبيع صدح بليون ايان حق نيراد اي فالا ايدين كغاينا دولة الروشكا يا بادي قوبل سحب نصر او كتر سن اي سي سي ام كريمنال كود انترناشنال كريمنال كود قولها عصب قولها فلنت عصب يا خاتم او عد اغلبية لغو انسحيي قلب كان لغو دنبين عاوح ونقل دورها الصومالي لان او سي اذك وديدي ان اي كقيم قليس وضح هذا الله الصومالي الصومالي الرحية او مركز مر لوال سيدي ديب لوغو مذوبي لها لوغاها الليو بل ستري انه مرنا وضح هذا من نبكة هالمين يقول يستاقينا ايانو كهالينا قلب بلاس ايانو عاوح برنامش كنا فرقينتا سياسة عالم كي أرمها الصومالي سو قادرين إنها دين هاي رادو نالك السوكي كي جوكتا واري سولو وين واشان إلا باتنك بيش استغالات لبضا كون إيا صدح إلا باتنك نالك السوكي جوكتا سولو واد فلا من الله قوبان مقا جاوريسان إنجنير أحمد عبد الدور وقوضا بضان سوحو راديين إلا سولو وين سيكون الإنجنير أدبان كو سولو وين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بركو قرطو بسلام يا عبد الحافظ سلام دير رب وكل يلامه ثم داس لمدنا وحن سلام يا داود يا شطيم هيا قاية هلي عن ايامها ندبح وقا كالبادني هي قنا سدي رب يا مسو دوين يا سلام يا نو نو ادو هذه هذه انجنيرا عاو برنامج كي نقضب كو قوي نو ربنا انا نو كبل ولا وحا وي هي دين عفنت الصومالية وحي سو غرغور تبع ان عاو وحا مودا ان ان وجيكي كوبال دغه سو غدي حول دير او مدد دير سو بلاوتي تاني انتو رئيس الوزراء حصل على خير الا هي ما سعودي لكن قبل قبل يقوشي وحمودة وجيه دي كوبا عاو مدحوين حسن الشيخ محمود حمزه عبد البر انا قعدت كوايا سولو وهرون عبد الحافظ رمتي مقال اي حتى صوت صارين متغان اي ام اف تاع اي رمتي واحد شفت ان مرتي صدح ببيع صدح بليون صوماليا بشهر ديسمبر لقى عفينيو وحال دليل لقى دقيو وها هرانو اي نقود دونان واحد او 500 مليون ان اساس وغا سي بنين 500 يكونت مليون رونتي اي ام اف تو امام بكره دول دعاء يا ولي بها يدها ايغو ديمها بحشه امام بلارن بي سومالي كره دول دعاء وهي حقيقيين ان مارتي سوماليا بودهان اي لتيمت وهي به شروطها هاي لغا باهنا ugu horeysaba ee transparency wax leeyahay waadix in ama barnaamijka soo dhigay hufnaan wax leeyahay maartay Soomaalidu tiraado inay barnaamijka soo dhigtay ee qaabka cashuuraha loo aruriyo inay soo bandhigtay waxa cashuuraha dalka ka soo gala oo si aad ah kor ugu kacay waa sida iyagu sheegeen ee waxa ku xumahay in aanan xog fara badan wasaaradda maaliyadda aanan ka haynin ee waxay sabayeen dadweynaha waa la wadaagi lahayd laakiin xaggaasna maartay fariin ma fiican kamaan laakiin IMF waxay sheegtay inay hufnaan la timid wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya in ma garanaysa ay Soomaaliya dhabihi ay si fiican u qaaday deynta looga cafin lahaa bisha Diseembarna la cafinayo lacagtaas hadda aan soo sheegno qoloyinka iyaguna maartay sida dhow ula socday Soomaaliya iya qaabka ay wax u socdaan waxay xaqiijiyeen ka mid tahay qolal leeyahay extended credit facility oo qolada sameeyay waxay soo bandhigeen in Soomaaliya horumar ballaaran ku socotay gaartay kuna sii socota hadda si ay maart u meel mariso dowladda Soomaaliya reformiska ama isbeddeladi loo baahna mar hore la hor dhigay inay si xawli ku socdaan dhaqaalaha laftiisa Soomaaliyana soo kabasho aan la filayn in lagu arkay oo aad u soo kabanayso iyo iyadoo ay dowladda Soomaaliya hadda muujisay in lacagaha maanta public fund la dhaqaalaha cashuuraha laga soo saaray iyo matqana revenue-ga ee dalka laga soo bixiyo loo isticmaalo waxyaabo lagu qancay waana ahayd maanta in laaluushiyo lagu bixiyo iyo qabaailo lagu kala laaluushiyo oday dhaqameedyo waxaas inay meesha ka baxeen inkastoo bay yiraahdeen qodobka muhiimka weeye inkastoo ay jiraan abaaro baahsan dalka ka jira inkastoo daadad baahsan iyaguna ay jiraan oo goboladii wax soo saarka lahaan lahaa oo daadad halqiyeen inkastoo oo waxa la aruriyaa laftooda ay
jilicsan yihiin wadanka laga boqod aruriya canshuuro maamul goboleed ah waxba kama soo galaan dawladda in ay iyadu kaftaba ma ahay wax ka soo noqdaa ma jiraan marka taaso dhibaato jira inkastoo abnu xuma ee dalka Soomaaliya ka jirto haddana horo mar la taaban karo oo la xaqiijiyay ayaa dalka ka socda qasatan xagga dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa wadamada la soo wada xaqiijiyay oo deyn cafinta loo sameynayo ay ka mid tahay Democratic Republic of Congo, waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ah Rwanda, Tanzania, Uganda, Ethiopia, iyo wadamo kale. Arrin iyo diidiile la weeye, arrin umataqa lagu farxa waaye runtii, waxaa muuqata haddii kooxahan argagixisada meesha laga bixiyo in la heli karo wixii horumarinta ahaa uu dalku u baahnaa hadday tahay xagga beeraha. هذا تحقق جناح سجى هذا تحقق كلو ما يسجى إن ما أرتوا حساس صار له سوتشست عبد الحمد. إن جنر وحين أقولنا هاي دوان مالمين صولا في وزير كمالية جا ما مقولات كبد لأن إنه هاللي هرنا أو هاللي أنا أقول له هذين سومالي هاتن إن دين لقاح مبا هنا محاي لي وحال الجوجا حلي إن ضلكوا حارض حارس وقصوية إن شو شو أي سنة سنين حديد دوردي سوماليا حتى لقى في دينت أنت على ترى ذا لقى صدح لبيع صدح بليان العجاريسة ضد كلا والول كني ولا عبد الله لقى بتوه كلا قبة محاد وجوابي لحيد محيس الشعب كسوماليا ذا قدر لقى تاي مركي نقطة هرمر مالقشي ودوين لرسو يدل قهرة وقع يين لقى صوب حدين بلدين كله يهيو هل كاسري وحرقوا لجلين ولا هو هيستوري runtii su'aasha aad igu weydiisay su'aal aad iyo aad u ballaaran weey su'aal u baahan hadana dhowr dhinac oo kala duwan weey horta waxa dalkaan u soo kordha waa wax dalka dad Soomaali soo kordhay weey Puntland hadayba tiriba yaa deynta la cafin anigu warkaas Abdixafiid oo ma hayo mana sifsaas u lama socdo deyn la qaato deynta yaa la cafin maan in deyn la qaato deynta marka iyo deyn kale in la qaato والله مسوقه وحيا لا قالوا ادكسني دي دي عادي هذا دين ان لا قاطه و انت وين لا فكر ان دين ولا اسك غرتما و دين كان قادنيسو و ان اد قادتا وح دينت سو علين كرا و ان مشاريع لي يقانو اما ما حتى ما رت وحن لي يقانو انفراستراكشر كان و دهن نقطه نبياش نقالها و دهن نقطه maalgelin han noqoto oo sida beeraha oo kale kalluumaysiga oo kale qalab loo keeno dadka dib loo abaabulo beeralayda hadda labana rabana hal hektar iyo laba hektar oo shakhsi oo qotay kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa wax dhaqaalaha dalka wax ka tari kara waxna soo celin kara in maartay beerihi waaweynaa ee dawladda dib boorka looga jafo in maartay maalgelin qalab la keeno qalabkii maartay waxaa lagu soo saarnaa waa wax dhaqaalaha soo celin kara iyo deymaha bixin karaya faa'iidada dalka uga dhalin kara waa mid labaad oo waxa weeye waa kaabayaasha aan ka soo hadalay iyo xoolaha oo ognahay inay laf dhabarta dhaqaale ee Soomaaliya waligood ba ahaayeen ilaa maantana ah in arrinta xoolaha xoog badan la geliyo sidii xooluhu ay daaq ku heli lahaayeen cunto ku heli lahaayeen hata daaq hadduu jaraado in cunto dibadda looga keeno maartay cuntooyinka xoolaha la siiyo in ma garanaysaa biyahooda ay helayaan oo aan maarta lahayd xoolihi biyo la'aan iyo abaaro u dhimanayaan in mataqaana loo sameeyo dhul waxaa jiri jiray waagii isbarisamaadkii dhul seerayaal baa la samayn jiray seerayaasha marka roobku do-o dhul aan la ogolayn in la daaqo oo jiraalka loogu talagalay la samayn jiray waxyaabo noocaasa in dowladdu ay maaratay ay maal geliso qodobka kale ee ugu dambeeya oo aan rabilaa in aad u taabto waa qodobka waxbarashada Soomaaliya ummad horta dal waxaa dhisan horta ummaduna haddaysan aqoon lahayn waxba ma dhisan karto waxbarashada Soomaaliya way aafuday qaasatan anigu waxaan ka hadlayaa farsamada gacanta dadka dhalinyarta ee bilaa shaqada waxa shaqo loogu abuuri karaa oo aad iyo aad muhiim u ah
إن حرفت لي لقى دقو إن مارت كراش بروجرام كراش إتوكيشن وحلي رأي تلا سمايو دق دق أه مارت عن سنة كبرناين نتشهر ضد لبرو وإن مارت فورم كذا يفرن تشرسكي وها كشقة أي سمايستان يو قعمه دكوس سمايستان إلا سمايو إلكتريشنز كورنتية قانو سكراش أيقلا فتدو حلبرو سيدام واير هذا الله حسابيو سيدام مارت اللي هذا واير نوع عبارة أوبا هنا مركن كرونت إنتاسليه أوبا هنا أي كالكوليشن كيير باور كالكوليشن كيير فولتج كيير كارن سيجا لوف بس نقصا إنت لو جبرو سوق الوسي دايم بورصة تولي سنتلا سيو اللي هذا هي واحد مركن شغلة أنت وحيابها الولد قال بكرة واحد تاي إن لهلو ندام وحبرشة وحاجة فرصة نشار هاي هذا كرونت وسوشي بلامبين كقوة مارت تبغى هالصبغة هالصبية هالنقطة النقطة وحيابها مارت مكان كذا baaburta in geerashiyaha shiisi inta la galo praxis ay ku qaataan ardayda marka waxyaabahaas waxa weeye waa waxyaabaha in la maal galiyo maal gelinta ballaaran u baahan ee dhalinyarada ee maartay baaga muddo dilooteena ee dariiqa ka kaxayn laha inay maartay shaqooyinka ee gacanta loo baahan yahay aqoontooda maartay soo kabciyo kor loo soo qaado aniga kula hadlaya dugsi farsamo gacanta ka soo baxay anagu la kibirga 3 sano ee ahayd waxa soo dhan loo baahnaa si crash inta lagu sameeyo ayaa sanad ila sanad iyo bar waxa laga soo saari kara nin technician oo gacanta ku shaqeysta waxa la wuxuu rabaa aan cidna u baahnaayn ee asagu ismail maria reerkiisa ismail maria dadka adiga waxa noo soo socda golaha fulinta cusub ee SSC qaatoon oo maanta cod aqlabiyada lagu ansixiyay iyo waliba Soomaaliland oo qaadacday wada hadallo midnimo dib loogu raadinayo balse sheegtay inay gool istaageeyo ay wada hadalada ayadoo dhinaceeda ay ka fiirinayso oo kaliya balse inta kor engineer hadii aynu eegno madaxweynaha ruushka iyo dalkiisu waxay baadi goobayaan xubno ka tirsan ICC la ayay baadi goobayaan xubnaha waa maxay maxaas hadda ku soo baxay runtii waa dhaqdhaqaaqyo ka socda goobaha maarta la isku haysto waa wadanka ruush Russia iyo wadanka Ukraine waa dugeedo ayaan dugeeto maxkamad baa leedahay hal saaro madaxweyne Putin iyo wasiirada arruurta iyo haweenka oo lagu eedeeyay inay arruur yar yar si xoog ah reerahooda looga kaxeeyay Ukraine laga raray waa arrin human rights mamnuuc ka ah oo maarta qodobo la yaqaan ay ka taagan yihiin taas beddelkeeda maadaama maxkamadda ICC ay xukunka samaysay ruushkuna hadda xukun buu soo saaray waxay baad goobayaan ninka maartay ka ah chairmanka ama maartay hoggaamiyaha ka ah maxkamadda ICC da oo la yiraahdo Pietro Hofmanski iyo labada ku xigeeno oo ah laba judge ama laba mataqaan haakim oo midka koowaadna la yiraahdo Luis del Carmen iyo Bertram Schmidt saddexdaas nin ayay waxay ku soo saareen in la baad goobay meel alla meesha lagu arkana in la soo xiro maxkamadna la hortaago ruushku maxkamad saaray taasu waxaan anigu u qaatay inay tahay arrin maartay la mataqaana arrimahaas hore u dhacay buta la soo xiray arrimo kulug leh arrin kale iyaduna ka jirtay hadda gobolka inkastoo shalayna soo taabanay xoogaa yar ka taabanay arrintaas waxay tahay wadamada jaarka la ahaa wadanka Ukraine oo dhabarka u sii wada jeedinaya maanta waxaa hadlay Viktor Orban oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Hungary wuxuu sheegay inuu wax alla wixii taageero ahaa wadanka kala dhexeeyay inuu kala noqday kadib markii dadka Hungarianka ah minority ku ah Ukraine dega minority ku ah xuquuqdooda la duudsiiyay waxaan hadda korna ka soo hadalnay in wadamada iyaguna Poland iyo Slovakia Romania ay saraal ka ahayn waxay wararka badan ee kala duwan ee score imaanaya ee ka soo baxaya ee madaxtooyada ee Ukraine ee qasatan ninka madaxweynaha meesha ka ah baa hadalla uu soo meeldeeyay gif ah meel ka dhac ah dadkii u soo hagar baxay diyaaradaha siinayay ee boola waxa xasuusna intaas oo diyaarad miiga gaysiyeen waxay siiyeen diyaaradaha kale oo soo saaray waxay siiyeen ilaa 300 oo taagiyadii maarta ruushka casriga ahaa ee Poland haysatay ayay ugu deeqeen marka wadanka saa ugu hagar baxay Poland waxaa joogta malaayiin Ukrainian ayaa degan loo hagar baxay xuquuqda dadkooda kala siiyay inuu haddana maarta meelaha ka dhacaydayo
meelaha ka hadalla gifo meel ka dhac ay u aragtay Poland oo sharafteeda karaamadeeda ayna ka mid tahay xataa inuu dacweeyay waxa la yiri waxa weeye waxa ugu daran dadka kan gacanta quudinaysa qaniina marka waxa muuqata madaxweynaha Ukraine inuusan cidna dhaafayn kuwii quudinayay inuu marba mar qaniino si maartay looga cararo marka iyadana arrintaas ayaa jirta Cabdixafiid aad iyo aad injineer waa santaar raxmurku waxay kuma maahan saxanka waxa ku cuntaa ku saxaroon in injineer warka xaqiiqda waxa ku jirta waya injineer hadii aynu eegno golaha fulinta cusub ee SSC khaatumo ee maanta la saxiyay maxay khaatumo uga dhigan tahay mustaqbalka khaatumo saxagee ayay aadaysaa marka tasuurka eegtid dadka qaar waxay leeyihiin maya Puntland bay ku biirisaa qaarna waxay leeyihiin Puntland uma baahna ayagaa goonidooda u istaagaya sidee u aragtaa arrintaas iyo fulintan hadda maanta codka aqlabiyada lagu saxiyay horta in golo fulineed la dhiso oo nidaam kala dambeyn iyo sharciga la ilaaliyo iyo inaan maaragtay aysan meeshaas tuuga ku soo dhuuman tuugada waxaan ka wadaa dad fidna wadayaala baa jira dad dhibaatada maaragtay amnigu uu dhibaa jira soomaalidana waayaha dhan dambeba waa ku soo bateen dadka noocaasa marka in maaragtay meeshii haddii maamulkii hore joogi jiray ay ka bixiyeen iska saareen inay maarata ayagi maamul isku hadlayn karo hay-adda amniga la dhiso ee gudaha waxaan isleeyahay aniga guddiga fulintiisa shaqadiisa shaqada ay qaban doonaan weeye waxay la tahay arrintaas arrin tilaabo hore loo qaaday inay tahay si ay maaratay reer qaatuma ama reer SSC ama magacyada ay leeyihiin midda doonta usoo qaadee inay wax weyn u tarayso in amni iyo deganaansho la helo tan kale oo ah ma Puntland bay ku biirayaan ma meel kale aadayaan anigu kulli waxaan isleeyahay way u furanta Puntland Puntlandna dadaal badan bayba ku bixiso culays badan bay saartay si maaratay goboladan haddeertaan maaratay qaasatan Sool in maaratay qaybtooda ay ku soo biirsadaan oo waa waxay Puntland aad iyo aad doonaysa dagaalka ay qayb uga ahay taas waa tan kale dastuurku wuxuu ogol yahay xataa waa kala yiri laba gobol iyo wixii ka badan way midoobi karaan dastuurkii ku qoran tahay qabyo qoraalka ah gobolkii diida inuu ku biiro cidna waxa weeye dowladda federaalka ayuu hoostagaya marka dastuuriyan xataa way hoosti karayaan dowladda federaalka kulleysa waxa weeye arrintaas intaana ku fogaanba anugu waxay la tahay in dadka meesha degan loo daayo waxa iyagu ay rabaan oo aan maaratay hadda meel maaratay dhihi waxaasay rabaan iyo waxaasay rabaan xorriyadooda inay maaratay iyagu ay mataqaanaa tiinkooda u tashtaan sida iyagu ay rabaan taas in iyaga loo madax baneeyo ujeedada hadda aan uga hadlaynaana maaha inaan fikirkooda ama wax ka bedel isleenahay amaba aan doonayna inaan maaratay shuush ku abuurno maaha dadka shacabka halkaas degan dad Soomaaliyeed waaye dadkaasi iyaga ayaa qaadan doona go'aanka ku habboon iyo sida ay shacabkoodu jecel yihiin taasna weye tan ugu muhiimsan laga rabo in la tixgeliyo aad iyo aad injineer qodobkaas qodobaan aad uga fogeyn laftigiisa waxaynu la soconay xalayna kasoo warranay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni inuu yiri waxaan ka shaqaynayaa isku soo celinta labadan gobol iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo fikirkinka waxa afka qaraatiyo ayaan ka shaqaynayaa maanta Soomaaliland ayaa hadashay waxayna sheegtay in wada hadalladu aysan marnaba daarnayn ay ka qayb qaadanayso in dib la isugu soo noqdee ay tahay sidii loo kala furan lahaa maadaama hadda la kala laalaado cawda la isugu jari lahaa ayay Soomaaliland leedahay waxaan maqalnaa dowladda dhexe Soomaaliya leh midnimadu waa muqadas iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Soomaaliland oo midnimadu waa muqadas markaanu ka tagna hadalada saxaafadda lala marin dadka lagula hadlaya saxaafadda la marinayo daaha dabadiisa marka la wada fariisto la wada hadlo waxaynu ognahay xoogaa loo nahay in aan waxba la iskula harin runta la isku sheego iyadoo la isku calaysan yahay in badan la soo kala tago laakiin saxaafadda wax kala loo sheego hadalkan Soomaaliland maanta wuxuu xilligan kusoo beegay wuxuu soo uga dhigan yahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkii labadan gobol iyo kala tagii ay isku biiridii horeba runtii su-aal ballaaran weeye waana arrin uma baahanba maaratay in maaratay si cilmi ku dhisan in looga wada hadlo
dad Soomaaliyeed dad kan kala socdana maaha hadda hadalkaan ay hadda waxa ku soo beegan aan waxa isla waa uu jawaab celin iyo waa eray siyaasadeed baal xaftadu kama maqna runtii laakiin aniga waxa ay la tahay hadda taab waxa maqlay xasan shaqada markuu Jabuuti tagay in maartay kulan uu jiray waxaan maqlaynay inkastoo wararkaas saxaafadda wax yar ay ka hadleen wafdi ballaaran oo xaggaas Soomaaliland ka socda ay Jabuuti tageen wararka hoose way socdaan wayna socdeen weligoodba marnabana ma istaagin madaxdu waa isku fiican yihiin labada dhinacba waa la sheekaystaa hadalladan adiga iska qadafka ah siyaasiinta qaar aana rabin hadda inaan halka ku magacaabo ay meelaha gidaarada la istaagaan maaha wax xaqiiqada dhabta ah jirta maaha xaqiiqadu intaas waa ka ballaaran tahay waxa una loo baahan yahay waxay tahay in maaragtay la isqancin karo taasna waa arrin siyaasiinta u taalla siyaasiinta u taalla hadba aaladda ama tuulka ay adeegsadaan qaabka maaragtay loo wada hadlayo iyo qaabka la isugu soo dhowaan karo in maaragtay ay madaxda ka go'an tahay iyagu ay yihiin kuwa maaragtay taas u xil saaranba laakiin anigu waxaan isleeyahay wax badan lama kala fogaan anigu isleeyahay runtii marka aan hadda dib u fiiriyo 20 sano ka hor iyo maantay wax badan baa isbedelay dadku intii hore waa la isaga dhow yahay colaadihii dagaaladii sokeeye ay abuureen waxaad umaleysaa in nabarro badan laga bogsaday inkastoo weli ay jiraan mataqaanaa waxyaabo fara badan oo u baahan in la isla xisaabiyo la isla eego marka waxaan isleeyahay kulli yaa lagu kadsoomin hadallada saxaafadda la marinayo hadalkaanu Uganda ka soo yimid Soomaali kama imaanin Uganda xataa hadalkaan markay lahayd waxaa igu maqaala qolooyin reer Soomaaliland ayaa meesha tagay lala hadlayay Soomaaliya waxay wax ogtahayna maaha wax mataqa lagu wargeliyana maaha wax lagala tashtayna maaha xataa Museveni wuxuu kala tashtay maaha laakiin waa un sida uu asagu wanaag u arkay ayuu ka hadlay waana sida fiican oo in maaragtay Soomaalidu dib u heshiisiin loo sameeyo runtii dadkaanu waa isla dadkii weeye in xoosaan loo wada hadlo in waxa la yiri gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa hoos loo dhaqo hadallada macna darrada ah inay wax kala fogeeyaan maaha aan wax soo kordhinaynin oo siyaasiinta qaar qaasatan reer Soomaaliland siyaasiin ka midihi ay mar walbaba la soo istaagaan meel alla meeshay fursad ka helaan qof wax ka weydiiyo inaan la dhagaysan laakiin dadku sida ay dadkaas aanan ka hadlaya ay tilmaamayaan dadku waa isaga dhow yahay waana laga dharagsan yahay xumaanta niman xagjiko ha yaro xag jira oo maaragtay ay ummadda dhex dhigaya uma jirto sida ay u sheegayaan balxaqiiqatan asaana dhaba wahagaag injineer Dawud yar wuxuu daawanaysaan Brit Somali TV qaybta barnaamijka siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida hame walba ku falanqeyno ku soo dhawow shirkadda dhismaha guryaha ee Tangent Investment Homes oo ah mid ku rumeynay sariyadaadii ahayd inaad hanti ma guurto ay yeelatid shirkadda Tangent Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Bagland ee magaalada Nairobi waxayna ku diyaariyeen shopping center casri ah isbitaallo iskuulo goobaha cibaadada iyo jimicsiga isla markaana loo sameeyay isbitaalo aad u waaweyn aan ku raaxaysi doontid una kala go'an rag iyo dumar ka sidoo kale waxaa heli doonta baarkino casri ah si inyar inyar ah ayaa lacagta iskaga bixi doonta hadaba wixii faahfaahin inta dheeraada fadlan la xiriir Tangent Investment Homes.